akhyaarih ku soo dhawaada barnaamijkeenna dhacdooyinka waaweyn ee caalamka wararka saacaddan ugu waaweyn caalamka ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa maanta ugu dooroon sirdoonka dalka turkiga ayaa maanta gacanta waxay ku dhigeen ninkii ugu sarreeyay sirdoonka israa'il oo ka howlgala gudaha dalka turkiga ninkaasi habkii loo qabtay wixii uu gacanta kula jiray iyo wixii u sahlay sirdoonka turkiga inay gacanta ku dhigaan ninkaasi ayaanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa

koox israa'ili ah oo ay la socdaan ciidamada militariga isra'il ayaa si qasab ah gudaha ugu galay masaajidka alaqsa halkaasna isku dhacyo ayaa laga soo sheegayaa bal marka hore aynu ku horumarno warka saacaddan ugu weyn adduunka ee ku aadan in sirdoonka dalka turkiga ee miid ay gacanta ku dhigeen nin lagu magacaabo liridhon oo u dhashay dalka kosofo kaas oo loo aqoonsaday in uu ahaa madaxii isku xirka dhaqaalisiinta basaasiinta moosad ee israa'el ee gudaha turkiga ka howlgala dabagal lagu sameeyey ninkan ayaa ugu dambeyntii ciidanka booliska istanbul u suura gashay in ay gacanta kusoo dhigaan waxaa la rumaysan yahay dhammaan macluumaadkiisa iyo weliba xiriiradii uu la sameynayay jaajoosiinta kasoo jeeda isra'il ee ka howlgala gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka turkiga ra-iisal wasaaraha isra'il ayaa dhowaan waxa uu sheegay in maamulkiisa uu dili doono dhammaan madaxda kooxda waxiskacaabinta ee reer falestiin ee ku sugan gudaha dalka turkiga waa tii dhowaanna ay dileen madaxii siyaasada kadib weerar ay ka geyseen gudaha magaalada tehraan ee caasimada waddanka iiraan daawad yaal bal wax yar aynu dul istaagno habkii sirdoonka waddanka turkiga ay u qabteen ninkan iyo howlgalladii uu u joogay magaalada istanbul sirdoonka waddanka turkiga ayaa shaaca ka qaaday in ay muddo baaritaano ay ku hayeen ninkan akoono uu ku lahaa bangiyada sidoo kale waxa uu lacag aan xisaab lahayn uu dhigay rag u shaqeeya sirdoonka wadanka turkiga akoono ay ku lahaayeen bangiga la yiraahdo westren union sidoo kale sirdoonku waxa ay shaaca ka qaadeen in ninkan uu diyaaradaha nooca daroonka ah uu ku sawiray xaruomo muhiim ah oo ciidanka wadanka turkiga ay ku lahaayeen istanbul sidaasi si lamid ah waxa uu ururinayay macluumaad ku saabsan siyaasiyiin kasoo jeeda falastiin iyo sidoo kale howlgallada ciidamada turkiga ee gudaha wadanka suuriya waxa ay hay-addan sirdoonka waddanka turkiga ay shaaca ka qaaday in ninkan ay ku bilowday baaritaan iyo dabagal shan iyo labaatankii bishii agoosto labada kun iyo afar iyo labaatanka kadib markii uu soo galay magaalada istanbul waxaana suura gashay in la xiro soddonkii bishii hore ee augosto hay-adan sirdoonka ee wadanka turkiga sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ninkan uu sameeyey lacaga dhowr ah oo uu u, -u, -u kala diray qaar -da ka mid ah waddamada ee ku yaalla ee galbeedka qaaradda yurub garaxaan kosofo sidoo kale waxa uu ururinayay macluumaad ku aadan هول غلا دا قوسفو يو سيدو كالي سيريا وحا اونا سينتا اما او بحينا يي داقالا هلا سييو دادكا او شاقيا سردون كا إزرائيل تركيا توركيا كا شاقيا نينكن سردون كا دالكا توركيا اي كتل المامين انو يهي نينكي او قسر ريي او او شاقيا سردون كا إزرائيل او قدها توركيا لغو قبتو سنت كان لبادكون اي افر يلاباتنكا تان اي او حرانتي بشي جونوري اي سنت كان مدح دا دولاد دا توركيا ايا وحا يقبتين daraasiin koox ah oo u shaqaynayay sirdoonka israa'el laakiin dhammaan waxay ahaayeen dad ka soo jeeda waddanka turkiga oo la shaqaaliysiyey toddoba ka mid ah waxaa la qabtay bishii janwury halka lix ka mid ahna la qabtay bishii maaj aynu ka soo gudubnay halka labana la qabtay بشي أبريل إيه سنة كان لكن نين كان هادا وكي وغسر ريي أو سردوان كتوركيغا أي جعان تاكو ديغان دوان أيا سردوان كدالك توركيغا وحا وشاعك قادي إن سردوان كدالك إزرائيل وشاقالي سيي دادك سوكالي جيدا ودامادا فلسطين سيريا إيه توركيغا كوا سوكاه لغلي يو قدها ودان كتوركيغا تاوحي كدن بيي أيا سردوان كدالك توركيغا وحا وصرا وقادي هول غلدي سالدقالن كوحاها كالي إيه سردونك إيه كشقيه waddanka turkiga bal markan aynu eegno gudaha falastiin iyo israel xiisadaha ka dhex taagan ra-iisal wasaaraha israel benjamin netanyahu ayaa wajahaya dibadbaxyo ballaaran oo ka socda gudaha isra'el iyo cadaadis cusub oo uga imanaya madaxweynaha waddanka maraykanka maser biden kadib ciidamada israel oo ay soo saareen dhammaadka isbuucan meydadka lix lahaystayaal ah oo gacanta ugu jiray kooxda waxiskacaabinta ee reer falastiin لكن نتنياهو وحا او كل انو سنيد يد او قبين انو تنازلو اسلام او موقف كيس او قوات سننتي اسنين او كيستي ان مستقبل إسرائيل اي مرينكا بيلا الدولفي مصر يو سيدو كالمقالة دا غزة ان اي تحاي وحا او سن كالتنازل كرين متكمدة شروطها أجوين إيه كوحدة وحيس كعبينتها إيه فلسطين وحيتهاي in marinkan ay ka baxaan ciidamada israel isla markaana ay ka baxaan marin kale oo ay ku kala qeydiyeen waqooyiga iyo koonfurta magaalada khaza lixdii qofood ee dhowaan meydkooda laga soo saaray meel u dhow marinka rafax ayaa kooxda waxiskacabinta ee reer falastiin waxa ay sheegeen in dadkaasi ay weerar ay ku dileen ciidanka militeriga isra'el ugu dambeyntii wakaaladda wararka ee reer falastiin ee waafa ayaa maanta ku warantay in koox israa'iiliin ah oo ay la socdaan ciidanka militeriga israa'el in ay gudaha u galeen barxadda masaajidka laaqsa warbaahintu waxa ay soo xiganaysay goobjoogayaal waxayna sheegeen in dadkii halkaasi gudaha u galay iyo ciidanka ay dhagaxaan ku tuureen gudaha masaajidka isla markaana rabshada ay ka sameeyeen dhinaca kale ciidanka ammaanka israa'el ayaa xoojiyey ammaanka magaalada qadiimiga ah oo ay ku jiraan aagaga waddooyinka laga soo galo waxaana masaajidkaasi la sheegay ehoraantii toddobaadkan in dad lagu dhaawacay oo reer falastiin ah magaaladan daanta galbeed la yirahdo howlgalkan burburinta ah ee ciidamada israa'eil ay ku hayaan waxaa si weyn uga soo horjeestay oo cambaareeyey dowlado waaweyn oo jarmalka ingiriiska iyo faransiiska ay ka mid yihiin waxaana ay ugu baaqeen in halkaasi aanay wax dhibaataah ka jirin ayna qalad tahay in ciidamada israaiil ay burburin iyo howlgallo ay ka bilaabaan xitaa qaramada midoobay ayaa arintaai aada uga soo horjeesatay maraykankana hadda luuqadii horey ee dabacsaneed waa uu bedelay oo hadda cadaadis xoogan oo toosa ayaa waxa uu saaraya ra-iisal wasaaraha israiil waxaana lagu cadaadinayaa in uu aqbalo wadaxaajoodka xabad joojinta iyo isdaaf maxaabiista ee dhinacyada reer falestiin iyo sidoo kale israel wararkan daawad yaalku waa kuwa saacadan ugu waaweyn adduunka si aad u hesho macluumaad kale oo degdeg ah fadlan janalkeena subscribe dhahoo